febraayo waa kow sanadda 2022 qodobadaan idin kugu heyn wararkeena dunida waxa qaybka baarlamaanka koonfur galbeed oo saxiyay xeerka shaqaalaha dawliga ahayn ee maamulkaasi kulan looga hadlayay sare oo ka caqiimaha gaaska lagu iibiyo magaalada garoowe oo lagu qabtay isla magaaladaasi taliska booliska gaalkacyo oo sheegay inay soo bandhigayaan qorshaha sugidda magaalada qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idin kugu heynaa warkeena dunida ee ku soo dhawaada isagii oo intaas ka faahfaahsan kala ismaqal wanaagsan saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabeynaa koonfur galbeed ee Soomaaliya baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah dowlad goboleedkaasi dhinaca kalena ah xarunta gobolka Bay kulanka waxa uu dominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Cali Saciid Fiqi oo ay weheliyaan labadiisa ku xigeen waxaana golaha la horgeeyay xeerka shaqaalaha dawliga ahayn ee maamulkaasi ugu horreyn wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa xildhibaanadu ka horjeediyay xeerkan iyo muhiimadda uu leeyahay waxaana dhinaca kale dood adag ka yeeshay xildhibaanadii kulanka ka qayb galay dood dheer kadibna waxaa kulanka xaadiray 46 xildhibaan iyadoona gabi ahaan xildhibaanadii xaadiray kulanka ay u wada codeeyeen sharcigaas islamarkaana halkaasi ay ku ansixiyeen natiijadana waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya Cali Saciid Fiqi waxaa kan fadhiga afaraad ee kulankiisa afaraad isugu yimid 46 xildhibaan kuwaasoo ka dooday sharciga shaqaalaha dawliga ahayn dood dheer kadib dhammaan xubnaha golaha wakiilada koonfur galbeed ee Soomaaliya waxay ansixiyeen oo inta fadhiday maanta 46 waxay ansixiyeen sharcigaas wax diidayna ma hayno wax ka aamusna ma hayno sidaas ayuu maarkin oo sharcigii ku ansaxay maalmihii ugu dambeeyay waxa ay si soo tarayay sara oo kaca ku yimid gaaska ama bahamaha gaaska ee raashinka lagu karsado waxaa maamulkaasi Puntland gaar ahaan magaaladiisa Garoowe kulan ku yeeshay dhammaanba shaqaale ka socday ama xubno ka socday wasaaradda maaliyadda oo ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta shirkadaha shidaalka bixiya ama gaaska bixiya waxaana laysla soo hadal qaaday sidii qiimaha xilligan la iibiyo hoos looga soo dhigi lahaa waxaana ay soo saareen war saxaafadeed arrimo dhowr ah lagaga hadlay si looga jawaabo cabashada dadweynaha ee ku saabsan kor u kaca qiimaha gaaska cunto karinta dowladda iyo ganacsatada gaasku waxay dood dheer iyo falanqayn kadib isla qaateen waxaa la isla qiray in 3 bilood ee u dambeysay qiimaha gaaska haanta 20 kg ahaa $43 guud ahaan deegaanada Puntland meelaha qaar cabasho laga muujiyey inuu intaas ka sareeyo qodobka labaad waxaa la isla qiray inay jiraan dacaayado been abuur ah oo dana gaar ah laga leeyahay isla markaana lagu sumcad dilayo ganacsatada iyo dowladnimada Puntland qodobka saddexaad waxaa qiimaha gaaska cunto karinta oo dib u eegis lagu sameeyay dhanka canshuuraha iyo dhanka faa'iidada shirkadaha lagu jaangooyay sida soo socota kow haanta 20 kg ah qiimaheeda waxaa laga dhigay $39 haanta 13 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $25 haanta 12 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $12 haanta 6 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $12.5 afar guddi ka kooban dowladda iyo ganacsatada gaaska cunto karinta ayaa si joogto ah ula socon doona isbedelada qiimaha gaaska cunto karinta qodobka shanaad waxaa la isla qaatay in shirkadii iibisa in ka badan qiimaha la isla jaangooyay laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan waxaa lagu wargelinayaa dadweynaha Puntland in aysan wax ka iibsan karin shirkadii sheegta wax ka badan qiimayaasha la isla jaangooyay isla markaana u soo gudbiyaan hay'adaha dawladda ay qusayso taliska booliska gaalkacyo qaybta Puntland waxa ay sheegeen in dhaban ay soo bandhigi doonaan qorshaha sanadaha soo aadan ee lagu sugayo amniga guud ee magaalada gaalkacyo oo xarun istaraatiiji ah gobolka mudug isla markaana ay isugu tagaan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug taliyaha ama taliska booliska magaalada gaalkacyo ee qaybta Puntland ayaa sheegay in dhaban ay soo bandhigayaan qorshahaasi wax badanna looga qaban doono amniga guud ee magaalada gaalkacyo ujeedada laga leeyahay lixda saldhig
ee todoba saldhig magaalada inay yeelato waxa weeye in amniga lagu baahiyo magaalada oo dadweynaha ma taqaan ay ka helaan gurmad meel aan ka fogeyn. Insha Allah waxaa la sameeyey qorshe amni oo mid dhow iyo mid fog ah oo xitaa uu la socdo markay magaalada weynaato ku jirto insha Allah. 10 sano in xarumihii amniga ee magaalada xitaa sii fididooda ku jirto la qorsheeyey, dhowaanna waan soo bandhigi doonaa maabkii amniga ee magaalada Gaalkacyo. Koonfur Galbeed, wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedkaasina waxa ay la wareegeen qalab ay kala wareegeen taliska qaybta saddexaad ee Amisom ee halkaas ku sugan. Qalabkan ayaa isugu jira qalab xafiisyeedyo ka kooban kombiyuutarro iyo sidoo kale kuwo kale oo dhowr ah. Waxaa halkaas markii qalabka ay la wareegeen kadib warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaas oo jeer waxaan siiyeen maanta waxaan joognaa in qalab caafimaad aan la wareegno. Insha Allah qalbkan caafimaadka waxaan gaarsiin doonaa deegaanada Koonfur Galbeed kiima ahaana simbeedhow ku hayno si uu dhaqsabeen aan ku gaarsiin doonaa deegaanada Koonfur Galbeed oo baahida caafimaad ka jirto oo sariiraha loogu baahan yahay iyo wixii kale baahi oo loo baahan yahay oo Amisom aan qaadnay deegaanada gaarsiinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa garab istaagga la garab istaagin wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee waxbarashada iyo biyaha. Gobolka Bari oo maamulka Puntland ka tirsan maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay kulamo kala duwan oo maamulka cusub la qaadanayay simada odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada halkaas ku dhaqan. Waxaa kulan ka dhacay halkaas looga hadlay sidii wada shaqeyn buuxda ay u yeelan lahaayeen bulshada iyo maamulka cusub ee dhawaan loo magacaabay gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland magaalada Boosaaso ayuuna kulankan ka dhacay. Waxaana ka warbixiyay ugu dambeeyay ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari. Kulankaasna wuxuu dhacay si jawi wanaagsan buu ku dhacay oo ku qabsoomay. Si fiican baa la isugu afgartay, la isla fahmay, wada shaqeyn guud baa la wada ballan qaaday. Waxqabadka gobolka iyo amnigiisa iyo maxaa ku raadsan siyaasadiisa in la mideeyo ma garanaysaa shacab weynaha iyo maxaa ku raadsan dowladda. Arrimo badan baa la isla gaaray si waji wanaagsan oo jawi wanaagsan buu ku dhacay. Guddoomiyahana si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Guddoomiyahuna aragtida uu dhageystay oo ma garanaysaa xuqaasha. Si wanaagsan buu maaragtay u ballan qaaday, ma garanaysaa wixii kala gudboonaa. Jawi wanaagsan buu ku dhacay. Saasuu ku qabsoomay. Intaas baan la wadaagaynaa saxaafadda. Lamarkontan in muddo ah waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa iyagu laga soo xulay maleeshiyaad halkaasi siyaabooyin kala duwan dagaalo kala duwan uga galay. Waxaa howlgalladaas ay ku salaysnaayeen sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka mararka qaarkood shacabka deegaanka ay kala kulmaan kooxaha hubaysan ee iyagana halkaasi ku sugan oo ciidamo deegaan markaasi iyadoo kol hore lagu magacaabay hase yeeshee howlgalka kadib lagu tilmaamay inay yihiin maleeshiyaad dac markaasi iyo booba u geysanaya dadka adeegsada wadada dheer ee isku xirta Afgooye iyo marka leed habeenkii joogta waaye anaga in waqti walba waa ciidan roonde ah oo magaalada amnigeeda xaqiijiyo guud ahaan deegaanada iyo wadooyinka ee xaafadaha ugu yaraan adiga kooxooyin badanaa howlgala xilliyada habeenkii. Wax kalena ma aha maadaama shacabkan mas-uuliyaddiisa dusha ay naga saaran tahay haddii aanahay ciidankii amniga oo deegaanka. Gudaana saaxiibayaal, intaas ayaan jeclaan inaan ku hakiyo warkii dunida aniga ugu waxaa soo saaray halkan idin kala socodsiinayay kaamirada iyo farsamada saaxiibkii arkay ayaa ka qaabeynaya. Intaan ku kulmi doono warkankii saaxiibana isma dhaafno.